السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالي يعني قال سعد جن كنا شم شرف واحد لا يهاي سود دوادا ولا لها قلبي قاعد يأتي مثل كوبا دا صوب بقت الجنة كنا شم شرف سبسكرايب دي أو جنبلا الكتاب وصي هذا نقطة داودة كوبا داودة برنامج دينا ولا لها قلبي قا ربنا مبارك ربنا وناكسن وحان ذي لي هاي جمعة وناكسن جمعة مبارك ما أنت وجمعه لبعد إنه صوغلا إنه كود جرنا بشبركيسن إيه ربنا بيش بركيسان ربضان كوي كفا إذا سربي سبحانه وتعالى لما انتنا هاي نقرديكو خير كيدن الله نوافجي إن شاء الله وعليه قلبك موضوع إنو كوهاد لي دونو أمام آن أصوف ريساني ميش وطر إنو كوهاد لو وموضوع وباهن قف كستو عقل له إنو كوهاد لو إن رون أهان تي إن بضان أيام فير سدي برنامج شدي ده أما إن فيديو يدي ده إن قف تلي راهدو فرتون بالبلار كام إن فرتو بالبلار كرونا هانتي واقف قلبي وناكسن أو قلبي حارن أو مسكين إن كل جين مساكين أيانا نهاي ومساكين إلهي أيانا نهاي بل سي واقف رونا هانتي قف بنا آدنا إنتو قف إن وناكسن يهي وناكسن واي فرتو بالبلار كنت عاني قان كأرك كأركي إن ولاشين فرتو بالبلار كرونا هانتي وحان داودي فيديو قلبي كهد ليسو وقلبي كهد ليسو قفكنا وحا ugu daran ama ba ugu wanaagsan ba in uu qalbigiisa ka hadlo qofka markuu qalbigiisa ka hadlaayo qof kasta oo damiir leh oo damiir damqada leh ama diir naxa uu ku yaalo wuxuu dareemayaa asaga dhan yani dhibaatada qofkan uu dareemayo ayuu damcay inuu la qaybsado runtii fiidiyowyadan ay qalbigeeda kaga hadlayso fartuun balbalaarka markii aan dahay ku daawanayay oo aan dhagahay ku maqlaayay waxaan dareemayay dibka ay walaashin fartuun balbalaarka dareemayso runtii farto balbalaarka waa gabar Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeedna ugu sharafta badan gabar ugu sharaf badan weeyaan maasha Allah tabarakallah rabbi subhanahu wa ta'ala meeshii joogto ha ku xifdi ayaan leeyahay qalbigeeda waxay tiri qalbigeedu uu gubanayaa bay tiri ilaahay waxaan ka barayaa qalbigeeda in uu qaboojiyo oo mar walba rabbi subhanahu wa ta'ala bisha barakeysan bifadligeeda qalbigeeda in uu qaboojiyo waxay tabanayso xumaan in ilaahay ka mayro oo rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigeeda uu nadiif uga dhigo oo wanaag ka buuxiyo ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala u bariyaa walaalahayga qalbiga waa walaashiin fartu balbalaarka ruur ahaantii oo si aad iyo aad ugu weyn ah qalbigeeda uga hadlaysa oo maxaa la yiraahdaa wax tabanaysa oo sheegaysa yani xaqiiqada si u jiraan ama waxa jirsan yihiin iyo waxa ay yihiin bay sheegaysa tilmaamaysa waxaan jeclaystay bal idinkuna in aad damiirkiina fiirisiin oo biqalbiyan iyo biniyad iyo si wanaag ku jira aad u fiirsatiin gabadhatan si ay qalbiyan ugu hadlayso runtii fartun balbalaarka fiidiyoodeed markan meelaha ka arki jiray waxaan sidii jiray yani iska way iska nafisaysaa waxyaabo ceynkaas laakiin runtii sidaas ma ahan way qosleysaa oo way naga farxinaysaa laakiin fartun dhibaatada yani haysata ma dareensanin runtii run ahaantii hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed kuwa dadka social media ku jira isticmaala ama daawada Soomaalidu waa laba waa dad isticmaala oo wax soo geliya social media iyo dadka daawada waxay soo geliyaan weeyaan runtii qof dareemay inuu ma jirsan u maleeynaayo gabadhatan bal fiidiyowyadeedan ila daawado ila dhageysta oo yani aynu ugu wada duceyna abaayadeen fartuun runtii aniga fartuun fiidiyo waan markaan daawaday runtii qalbigaan ka dareemay waxaan ilaahay uga bareeyaa bismillaahi kariim waxay tabanayso oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yasiro bismillaahi kariim bal ila daawada fiidiyowyada abaay fartuun sida wanaagsan ee qalbigeeda uga hadlayso soo iftaagta lama rabo sidaada banaam fartuun inaan mara camal ku duubta qashin kuugu ridaa bal rabaa fartuun ku nacdee ma fahan saaxibkee marka aniga ma jecli horta ma jecli qofaan nool soo wadaagnay qofaan jabi qurux badan isla soo qaadanay inaan maalin walba hadal haayo maalin walba inaan wax ka sheego maalin walba inaan hadal hor leh aan dhaho ma jecli wallahi billahi aniga ma jecli marka waxaan leeyahay dhammaan inta youtube-keyga ku xiran fadlan subscribe saara leegna dhaha alxamdulillah ilaahow qalbigeena noo qabooji ilaahow ramadaankan samo noogu dhamee ilaahow ramadaankan samo noogu dhamee ilaahow qalbiga ka jiranahay ilaahow qalbiga ii qabooji qalbigeyga dhaawac waa uu jiranyahay ilaahow qalbigeyga ii qabooji marka ani waxaan u soo fadhiistay inaan saaxiibkay hadalkiisa wadwado mise waxeena anaka inaan inta keena ma jecli saaxiibkayga waxa waaye wiilasha ay ishaastaan wallaa cuulkaani ma rag isleh niman ragana waxa waaye waxay kala helaanay leeyihiin aniga taas xisaabtiyo
It's up to you. I don't care. I don't care about the English language. No, I don't care about it. It's up to you. Wawe, subaxili gan halaha san ka ark ka samugta. Marke, wiilashas Usman meesha isla gaarto horto uu keenay man rag isla yihiin. Uu ka maanta rag isla ah, uu ka isla tirsanaayo, uu ka hadalay isla haayo. Ani fortuna ahanteeda waxaan leeyahay dhaxdooda anay kuma jiri. Dhaxdooda anay kama shaqeynay. Waxay kala helaane uu ka leeyihiin. Waxay kala helaan ay maanta leeyihiin. Aniga waxaa danteedi ii ah in amaanta lii siiyo, in wadada sacad laga maro, in dadkayga hadday dad yahay aan ku dhex jiraado, inaan danahayga raacdo aad danteyda ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran, please fiidiyowyaasha aad jarjaraysaan meel walba aad geynaysiin, iska daaya saaxiibkay waxa waayo nin maskaxdiisa maqneed, miirkiisa maqnaay. Oo waxa waa nimanka dhalinyarada iska ina waa ogtahay walaalaha qalbiga dabcan balwada isticmaalaan walaasheen fartuun balbalaarka sida ay yani sida wanaagsan ay qalbigeeda uga hadashay fartuun run ahaantii way qosol badan tahay way farxad badan tahay wayna soo jiidasho badan tahay waana qof qalbigeeda nadiif yahay inta qof bini'aadan qalbigiisa nadiif yahay ayaa fartuun balbalaarka qalbigeeda nadiif yahay dad badan oo inaga mid ah waxay u mareeyaan in yani midalan fartuun intaas oo kale haba yaraatay oo dhibaato aanaysan qabin qosolkeeda badan iyo farxadeeda badan oo faraha badan iyo maxaa la yiraahdaayay iyo iska faraxsanaanteeda ay soomaalidu waxay u mareeyaan soomaalidu social media isticmaasha in aysan wax problem ama wax dhibaato qabin balse ogow fartuun waa qof bini'aadana si kasto oo maanta tuul farxad kuugu muujiso adiga wanaag iyo qosol kuugu muujiso waxaad ogsoonaataa in ay tahay qof adiga kale taa sida adiga dhibaatada u dareemayso sida ay u dareemayso sida adiga aad u xanuunsanayso ay u xanuunsanayso sida adiga aad u taxamuli karin ama aad u xamili karin dhibaato kasto oo kugu dhacdo in ay iyaduna isla u xamili karin taas ogow runtii dadka iska qosla ama qosolka badan farxadda badan Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay in aysan haba yaraatay wax problem qabin laakiin waxaad ogaataa in ay jiraan dad uurka ka gubanaya oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan dareemaya laakiin dhibaato aan muujinaynin bulshada la wadaagayo farxadooda iyo wanaagooda bas la wadaagayo runtii taasina waxay caddeynaysaa in ay tahay fartuun balbalaarka gabar aad iyo aad u karti badan u sharaf badan qof karti leh oo adeeg leh geesinimo ku jirto ayaa tan oo kale sameeyay runtii maanta toole dadka jilicsan ama gabdhaha dumarka qaybtooda jilicsan haddii ahaan lahayd fartuun balbalaarka waa hore ayaad waxaad arki lahaydeen ayadoo adeegan iyo farxadaani soo afxirantay balse ilaahay mahadiis fartuun waa dumarka Soomaaliyeed kooda ugu adag oo maxaa la yiraahdaa ugu adkaysiga badan weey maasha Allah tabaarakallah walaasheen fartuun balbalaarka dhibkaaga ma jecelin xumaatadaada ma jecelin mar walba wanaagaaga iyo farxadaada iyo qosolkaaga wax ku leenahay gabar qalbi xaaran qalbi nadiifa wanaagii sharaf aan ku baranay mar walba naga qoslisiisa qalbigeeda ka hadasho ayaa tahay bismillaahi kariim bisha barakeysa bifadligeeda ilaahay waxa kaaga barayaa kashayma ahaan aniga in rabbi subxaanahu wa tacaala meel kasta oo aad ka tabanaysid uu kaa tiriyo dhibaato kasta oo aad tirsanaysidna rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kaa masaxo uu kaa tirtiro oo rabbi kaa kaafiyo bismillaahi kariim ayaan ilaahay kaaga barayaa kuwii uu soonka ka aqbala rabbi subxaanahu wa tacaala acmaashoodana ilaahay naga dhigo iyo salaada walaashay qalbigaaga nadiif ka dhig ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga ha istaago ducadi aad ducaysanaysay ahayd qalbigaygu ilaah rabbi raxmaan u nadiif iga dhig oo qalbiga ii adkee ilaahay ha kuu aqbalo bismillaahi kariim wanaagii sharafna ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuugu deeqo bismillaahi kariim walaalaha qalbiga waxaan ka hadlaynay mowduuca ku saabsan walaasheen fartuun balbalaarka run ahaantii oo soomaalidu inteeda badan ay u wada fahamsan yihiin ama ay dareemayaan inay mar walbaba ay wanaag ay ku dhex jirto inay mar walbaba ku dhex jirto baan leeyahay farxad ku dhex jirto waxaad ogaatiin in ay bini'aadan tahay murugna ay qabsan karto qosolkeeda keliya ha arkinina gabadha waxaan idin leeyahay u duceeya
إلهي سبحانه وتعالى أبريا وحج عشا خير إن إلهي سبحانه وتعالى أوسي ولا شين يضي قويس كذا من فاملي كذا بقى إن ولا لها قلب هالك عندنا سعتين وجنال كنا شيء مشرف عدي أتمرك كوبات وأتصاب وقتي جنال كنا شيء مشرف واحد لا يهي سبسكرايب له وكمبر الكتابة سيادة نقطة داودة كوبات داودة برنامج دينا أنت عينك كل مدونه برنامج كان برنامج لم بدأ وحيد كتريا سلام تسلم كيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة بعد لمسد حاد هذه هي جمعة ونفسا جمعة مبارك إلهي جمعة خير كذا نوافد شيئا.